بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن دا ويالكسو دوادا ورك تلفيشن كايستار وهذا هنو قليدي كيما دا استوريا تلفيشن كلية هاي مقالة هرقيسة ورك واحد لسو عطينا يا أنيقو محمد حسين شامع قضبادا ورك دور كرون نواحا كمي دا مقالة هرقيسة وحاكد عاي كولان سنتيح قيسو دا واي سوقي مادين مزولين تا أحساب تقران كالسومالي لان muddooyinkii dambe waxa Soomaaliland ka tagnaa sixir bararka miceeshada iyo isbeddelka lacagaha Soomaaliland iyo dollarka oo halkii ugu sareysay gaaray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa ay kulan la yeelatay cuqaasha gobolka Maroodijeex gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeedna waxa uu cabasho ka muujiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu door karoon haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.